waxaa qoray laba waxa isu keenay qoraalkoodu laba nin oo laba qof oo mutacallimiina oo la kala yiraahdo Neil Carrie iyo Tabia Sharer. Marka waxaan doonayaa inaan ka cudur daasho af Soomaaliga maadaama uu af sahlanahay. Saakeeto waxaan arkayay BBC-du nin ka tirsan oo la yiraahdo Farxaan Jimcaale wuxuu soo dejiyey barnaamij muddo 30 sano laga joogo anigu aan ka sii daayay BBC-da oo af Soomaali aan ku sii daayay 30 sano waa bishii October bishan oo kale ahayd. Muddo 30 sano laga joogo bishan waxaan sameeyey barnaamij la yiraahdo Talow October tan ma noqon doontaa tii ugu dambeysay kacaanka October xusidiisa. Marka waxaan wareysanay dad fara badan oo khubara ah madaxweynihii Soomaaliya markaana Siyaad Barrena uu ka mid ahaa oo uu noo sharaxay guulaha iyo howlaha uu soo qabtay. Laakiin 1999-kii bay ahaydoo Soomaaliya waddan aad iyo aad u kacsan buu ahaayo gelgelanaya waqtigaas. Marka anigu su-aashaasaan wareystay barnaamij ka horreeyay waxaan ka wareystay niman Itoobiyaan ahoo ishaystay oo Mingistu la dagaalamayay. Marka su-aal baan wareystay waxaan idhi niman yahow nin kastaba su-aasha aan wareystay waxaa ka mid ahayd maanta hadduu Mingistu wadnaha istaago oo uu dhinto maxaad samayn doontaan. Marka waxay ii bandhigeen barnaamijka siyaasadeed ee ay ku dabaqayaan Itoobiya markuu Mingistu meesha ka tago. Soomaalidu laakiin nimankii mucaaradka ahaa ee faraha badnaa markaan wareysto markaad tiraahdo Siyaad Barre caawo oo Ilaahay amarkii hadduu wadnaha istaago oo go'o maxaad samaynaysaan, Soomaaliya maxaad ka qabanaysaan? Waxay u yidhaahdeen dadka Soomaalida ayatiinkooda ka tashan doona waan isu iman doonaa. Macnihii naceeb ka sokeeyey naceebka Siyaad Barre ma jirin. Barnaamij siyaasadeed oo ay ka soo fikireen oo ay ku seexdeen oo subaxda ku soo tooseen ma jirin. Marka barnaamijkan markii la sii daayay nin ka mid a ayaa WhatsApp-ka ku soo qoray ma aha WhatsApp-ka Facebook-ga wuxuu yidhi wariyaha Yuusuf Xasan waa xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya. Barnaamijka markuu sameeyey wariyuhu ahaa marka wuxuu yidhi waxaa la yaab leh af Soomaaliga hadda wuu jajabsadaa markuu BBC-dana joogeyna si fiican buu u yaqiinay tolo maxaa dhacay. Marka ninkaasi waa runtii oo af Soomaaligu waa jajabsadaa maanta. Marka waan idinka cudur daalanaya iyadoo ay sidaa tahay. Marka buuggana 5 qaybood buu ka tirsan yahay. Qaybta ugu horeysa waxaa qoray waa gogol dhigid ay qoreen labada qof ee isu ururiyey. Wuxuu ka hadlayaa taariikhda dadka Soomaalida ay soo mareen Afrikada Bari, sida ay u yimaadeen, meelaha ay soo mareen, meelaha ay deganaayeen iyo ganacsiga ay sameysteen iyo dhibaatooyinka faraha badan ay soo mareen xagga siyaasadda haddii la yiraahdo. Dhibaatada ugu horreysa ee buuggan lagu sheegayo Soomaalida weligii haystay waxa weeyaan Afrikada Bari markay Soomaalida soo gashay oo ay ku soo bateen Ingiriis baa u badnaa xukunka. Ingiriiskana markaa wuxuu go-aan ku gaaray Soomaalida inaanay u dhalan waddanka Kenya oo kale oo ay yihiin dad iska soo galay, xuduuddoodana ay tahay webiga Tana River ee Garissa. Garissa markaan dadkan u soo gudubto, markaa ninka Soomaaliga ee Garissa webiga dhankan uga soo gudba wuxuu soo gudbi jiray wax la yiraahdo Somali Line. Somali Line-ka haddaad soo gudubto waxaad markaa noqotaa nin xuduud maxaa markaasi la yiraahdo Seregoys. Soomaaligu markaa Seregoys. Marka Soomaalidii ugu horreysay halkan timaada waxay yimaadeen 1874 muddo 120 sano laga joogo. Waxaan la socday nin la yiraahdo H.M. Stanley oo Ingiriis ahaa oo halkan intuu luug kaga baxay Tanganyika waddankii la oran jiray tegey Lake Tanganyika ay la tageen askartii ilaalinaysay buu ayay ahayd uu watay. Webiga Congona dadkii ugu horreeyay arka ee aan Congolese ahay Stanley hotelkan Stanley la yiraahdo ma taqaanaane magaalada ku yaala ninka lagu magacaabay weeyaan H.M. Stanley. Qaybtii ugu horreysay ee labaad waxay yimaadeen 1891 waxay la socdeen nin la yiraahdo Lord Delamere waxaana ka yimaadeen waddankii la oran jiray Somaliland. Dhowr qoysa Soomaali bay ahaayeen
مقالدة نيروبي إيو وحال إيقو مقالة مغرب كيبا سوق عليا ولا باتن من رأيك حدي إنان سوير كومون هوري أسي ودنا سلادك بعدي مركا قيبتاس سومالو مركا وحق أقالت شيدا شكالا سيدارة 1874 إيو 1891 إنان لسو قادي إنان يودن كو عسبان dadna dadna waxay la yimaadeen ingiriiskii ka yimid Mombasa markii Nairobi la soo dagay dadkii ugu horeeyay magaalada Nairobi ee dhisa ee wax ka sameeya oo guriyo ku yeesha Soomaali bay ahaayeen waxana ugu horeeyay meelahi ugu horeeyay dagaan meesha Ngara la yiraahdo oo markii dambe Hindigu ay u badnaayeen wabiga qarkiisa xaafad Soomaali ba ku tiilay gabadhan Hana Witika ba ka waramaysa waxa la oran jiray ninka qoyskaasi meesha degana oo 1906 degana meesho xoolana ku dhaqan jiray laba qoys oo Soomaali ba degana labada qoys waxay kala ahaayeen Xirsi Xasan la yiraahdo oo caruurtiisi caruurtu awoog u yahay ay wali wadanka joogan iyo nin kale oo la yiraahdo boogi baan soo qaban lahay inaan waraaqo ku xidhayaan Xasan Xisib waha Chitka Limuru Road iyo Ngara meesha isaga soo darsamaan bay deganaayeen Forest Roadna ay ka soo baxdo xerada labaadna waxay ahayd Xuseen Cali ba iska lahaa 16 qoys bay ahaayeen Gowan Institute hadda taqaanaan maanta Gowan Institute ka meesha uu ku yaalo goobta uu ku yaalo ayay ahayd xerada Soomaali marka waxa ka dilaacay cudur xoolaha ku dhaca taliyaha ingiriiska markaa joogay ba markaa amar ku bixiyay in laga raro way ka dacwoodeen dacwadaasna waxay gaadhay gabnarka gabnarku wuxuu yiri ma waxba kama qaban karo waxay u direen taliyaha ingiriiska xukuma koloniska secretary for colonies ingiriiska waxana lawyer markaa u qabtay nin Cabi Faarax la yiraahdo Cabi Faarax waa dina taqaanin nin Soomaali ah hooyadina ay Ingiriis tahay anigu walaalkii baaban la ninkaasi odayga caruurtiisa baan la shaqeeyay BBC da markaan joogay Cabdiraxmaan Cabdullaahi waa laba Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxiim bay kala ahay mid Soomaali uu ka shaqeynayay midna UN mid kan Cabdullaahi baan u maleeyay inuu ahaa Cabdullaahi baan wada shaqeyn jiray Cabdullaahi aabihii baa markaa lawyer u soo qabtay wasiirka Ingiriiska yiri mar lama rari karo Soomaalidu halkooda ha joogeen laakiin cudurkii baa sii batay markii dambena Bamdo baa lagu soo rogay dagaalkii la koowaadee adduunka ka dilaacay waa laga soo raray Pangani baa loo soo raray Pangani markay yimaadeen Islii markaa meel Islii la yiraahdo ma jirto Nairobi East baa la yiraahda Island kanaad maqlaysaan marka Nairobi Islii markaasi waxaa soo dejiyay nin injineer oo la yiraahdo Ainsworth iyo nin Gregory la yiraahdo xaafad baa laga dhigay xaafadaasi markaa waxaa lagu magacaabay in tahay xaafad cadaana laakiin Soomaalida iyo Hindiga ka dacwooday Hindiga baa markaa la siiyay marka Hindigu ay imanayaan dhowr iyo soddon qoys baa degan xaafadan marka Islii waxaan anagu deganeen mar aanan Islii ba loo aqoonin dhaxalkeedaan leenahay oo marti kuma nihin sidaasaan anigu doonayaa inaan halkan ka cadeysto markii dambena oo Hindiga ay ku soo bateen oo la yiri Hindigu waa inaad nafisisaan maadaama ay xaafad dhulka Soomaalida ka iibisay dhulka Hindiga dhowr plot oo Soomaalidu ay lahaayeen section 1 iyo section 2 ayay ka iibiyeen section 3 bay markaa u bateen iyo section 7 qayb la yiraahdo wixii ka dambeeyay Soomaalidu dagaalkii labaad oo adduunka markuu bilaabmay way ka dacwoodeen oo waxay yiraahdeen anagu waa ina loo ogolaada waddankiinaan joogno oon dhaxal ku leenahay waxay ka codsadeen taliska Ingiriiska inuu canshuurta ka qaado macnaha dadka Afrikaanka ee waddankan ugu badan canshuur lagama qaadi jirin haddaan canshuur laga qaadinna xaq uma lihid inaad magaalo joogto marka waxay yiraahdeen anagu magaalada waan deganahay xaqna waan ku leenahay canshuur naga qaada canshuur baa laga qaaday waana loo ogolaaday inay joogaan magaalada beryahan dambe marka taariikhdu dadka ay soo qoreen waxay ku leen Soomaalidu afrikaannimaday diidanaayeen
waxay doonayeen in cadaan laga dhigo oo canshuurta sida cadaanka iyo hindiga ay u bixiyaan. Laakiin fikraddu sidaasi ma ahayn. Nimanka niman wax garad bay ahaayeen. Waxay yiraahdeen war niman yahow, sifa aad magaalooyinkan uga shaqaysataan oo aad awood ugu yeelataan oo aad dhul uga iibsataan, waa inaad canshuurta iska bixisaan oo la idin aqoonsadaa. Marka Soomaalidu xoolihii ugu horreeyay ay samaystaan ayay iibiyeen oo ay guryo ku dhisteen. Markii dambena xoolaha waddanka lagu iibiyo dhan Soomaalida keeni jirtay, dhulka Soomaalida iyo Itoobiya laga keeni jiray, looda, fardaha, ariga, Ingiriiskana ka iibsan jirtay. Markay Ingiriisku soo bateen, waxay soo saareen amara in wax xoolaha oo Soomaaliya ay leedahay aan lagu iibin karayn waddanka. Way ka mamnuuceen. Waxay yidhaahdeen xoolaha aan Ingiriiska keenaad cudur naga gelinaysaan. Marka wax aad iibin kartaan oo xoolaha ma jirto. Kumanaan neef oo banka Mbagadi iyo Embakasi garoonka dayaaradaha iminka meesha ah, ban xoolaha Soomaalida lagu daajiyay ahay. Marka waxay bilaabeen inay qalaan xoolihii ay keeni jireen inay shicibka ka iibiyaan. Marka hilibkan maanta la iibsaday ee nyama choma-ga la yidhaahdo, dadku Soomaalidu waxay moodayeen Kikuyada iyo Masaayda in laga dhaxlay. Soomaalida keentay, Soomaalidii bujarada furatay ee hilibka in ninka Afrikaanku neef la oo dhan ma qali karin, ma qalan jirin. Waxa weyn markuu aroos leeyahay amase marka laga dhinto ayay neef qalan jireen. Soomaalidu markaa neefafkii bay bujarada ku qali jireen, hilibkii meeshii lagu duban lahaana way u sameeyeen. Nyama choma-ga halkaasuu ka bilaabmay.